sidaad arkaysiin waxaan joognaa aqalka sare. Maanta waxaan su'aalana laga weydiinayay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, qaybta ay ku leedahay xajka iyo qiimihii xajka lagu aadayay oo aada u kordhay ayay concern waxaa ka muujiyey sanakarada. Waxaa kale oo nalaga wareystay shaqada ay hayso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dhinaca airportka, dhinaca transportiga, dhinaca gaadiidka, horumarka airportka, dhammaan ayaa nalaga wareystay. Waxaa kale oo naloo soo jeediyey talooyin aada u badan oo ku saabsan sida dhinaca Somali Airlines, isla xisaabtanka dowladda iyo waxyaabaha looga baahan yahay in dib loogu soo celiyo dowladda Soomaaliyeed dhammaan guryihii propertigii iska lahayd shirkadda Somali Airlines hore u lahayd, dib u habeynta airportka, dhulalka airportka ganacsiga loo isticmaalo shaqsiga ah, dhammaan sidii loo horumarin lahaa shaqada aan u qabanna shicibka Soomaaliyeed ayaa nalaga wareystay. Sanatarada runtii waxay ahayn dad aad iyo aad soomaalinimo uga muuqata oo raba in dowladda serviceka ay u qabato shicibka aad loo horumariyo islana xisaabtamo. Dhammaan fikraddoodana waan soo dhoweynaynaa, waxyaabaha ay nafareen dhammaan oo kolley TV-ga ka daawan doontiin iyadana waxaan rabnaa inaan aan aad dardar gelino serviceska naloo qabanayo shicibka Soomaaliyeed aan u qabanayna, sidii airportka aan u horumarin lahayn, maamul goboleedyada sidii aan ula shaqayn lahayn, annagoo aan isu soo koobeynin Muqdisho iyo nawaaxigeeda sidii aan ula shaqayn lahayn dhammaan maamul goboleedyada, airboorada gobollada ku yaalla sidaan u horumarin lahayn, dhinaca isgaarsiinta sidaan uga horumarin lahayn. Intaasoo idinla ayaan ka wada hadalnay. Gaadiidka dhinaca maritaanka wadooyinka waxaa u qaabilsan gobolka Banaadir. Sidaa la socota sharciyada guud ee waddankoo dhan ayaa annaga dejinaa kuwa goonida ah wadooyinka maritaankiisa ee gobolka Banaadir. Waxaan la sheergareynaa gobolka marka gobolka sharciyada uu soo saaray iyo dhammaan waan isla soconnaa, waan enforce gareynaynaa insha Allah.